ولهذا إنه وحين ديدنا هي واضح وقفا دينتي قرانا هين إن دتك اللي سهر تشوتشيو لا يراهضو دينتي كهذا دتك وعد آيات ما يقال حديث ما يقال ما حفظ السنة معنوه ذي قران مايو هل كنا دتك ولا سهر تشوتشيو حلقول دتك الدين كلا هذا وكان دينتي دين عقب وتشيري وحل يري ذا قري وحل يري يا يري إنه قال الله وقال الرسول وبين قانا صما إلهي بس سيدا يري آيات آخر يقف أم عني ذا الشيء أما الرسول كان حديث كآخر أم عني ذا الشيء لكن وحل يري هذا ترى يا يري والله يقرن ما يبورنيه قفك حرام بيكتة إنه الدين تقاب كنوع عصا قفك وقهضه وحنا لأن قفك مسلم كاي هدو دورد عالم بيو نقونه انت وقرن يقولها كابو لكن يانو نقونين قف سيتدى لغا فرايو اللي يري واتاسي هذا الأدو دينتي كهذا تتردد عوضة ودحقاذ يانو نقونين وإيه الرابعة تقول مسألة أفراد الصبر والصبر على الأذى نبكي لغو كلمه لغو صبره على الأذى نبكي لغو صبره في حالة نبكاسي ودعيه كالا سو شيغي دحديس وعلمك برشديس دباتا كاسو غاديس وادو غاجون وادو هرادي وادو دالي وادو دحمون هداد علمي قيميسا غرانيسو الصبر بو باهي كو عمل فلك علمي وانا الصبر بو باهي ويهودو خلافسي نفتاد wax kale doonaysa waxan cilmigu ku sheegay aan ahayn Soomaa sabir buu baahay dadka in loogu yeedhaan waa arin sabir u baahan qofku cilmigu u gareeyo dadka uu sheega oo marka horeba de waa hawl culus mar labaad kana dadka waxaan aad u sheegaysaa dadka in badan oo kamid ah hawadooda khilaafsan qaar baa wixii ay ka shaqeynayeen baa oranaysa waa xaraan way kula ciloobayaan Soomaa ku caayana ma gacan bay kula imanayaan qaar baa wadada madaxtinimada doonayaan inay u maraan baa oranaysa ma banaana way kula ciloobayaan qaar baa waxay sameeyaan oo naftoodu ay jeceshahay oo de macaasidii oo kale qaar khamriga caba qaar sinays waxoodii baad ka hadlaysaa qaar baa bidcada ay dul fadhiyeen diinta ay u haysteen baad ayaad farafaraynaysaa gugujinaysaa way kula ciloobayaan dacwada khalqiga in badan oo kamid ah kula ciloobaysa walaada rusushii ilaahay waa la culaadiyay haddaad aragto dad dacwad wada oo cidiba ay culaadinayeen cid waliba albaabada ay ka furayso oo cid waliba ay jeceshahay oo cid waliba ay soo dhaweynayso dacwadoodu tii nabiga ma aha saxdahay waxba ka sii waxba ka khaldan oo diintii bay kala reebayaan in yaro dadku ay raali ka yihiin oo bay u sheegayaan boogihii baan taabanahayn rusushu boogahay taaban jireen nabarada ayay dhirka ka xoqi jireen de qofkuna hadii dhakhtarka wadinka arkay oo qof dhaawac ama nabar ku yaala marka loo geeyo dhakhtarku meeshu horta xoqay u nadiifiya Soomaa isbiirta kulul buu ku shubaya ama dawo kala kulul soo ku xoqaya markaasuu qofkii qaylinaya oo dhakhtarkii doonaya inuu iska tuuro marka qaar kood buu gacanta ka qariinaya xanuunka ayaa awgi laakiin ka warrama haduu dhakhtarku la saayiro uu yiraahdo ma sha Allah nuurka ku galal cale nabarkaagani waxba dhib ma qabo oo nabarkii oo infection oo buuxiyo hoosta ka hambaabuqay oo dusha ayuu dhig yar ka mariyo ka warrama miyuu daneeyay labada keeba u daneeyay dhakhtarkii xoqay ee meesha nadiifiyay ee kadib dawada ku shubay ee meeshii daboolay iyo dhakhtarkii yiri aniga qofka muslimka maxaad ka xanuujin adugaga waraajin doontaa iyaruun waxa weeyaan daweeru dusha ka mari insha Allah iska bogsan doonaa labada keeba u daneeyay de kii kaga qaylisiyay u daneeyay Soomaa dantii saasi ku jirta marka qofka dadka diintu sida ay tahay ugu sheegaya kama hi sida diintu ay tahay ugu sheegaya shirkiga ornay waa shirk bidcada ornay waa bidco macsiyada iyo xaaraanta ornay waa macsiyo iyo xaaraan oo waajibaadka ku ornay waxa si waajibiidun ku yahay qofkaasi ayaa dacwadii saxda ahayd wada nabigu kaleey salaatu wasalaam bal idinku isweydiiyo oo aayaadka quraanka waa idinka arkay iyo xadiis nabiga dacwadiisu labada keebay ahayd man sallal bardayn dakhala aljanna way ku joogto mise waxa ku jirta waxaas waa xalaal waxaas waa xaaraan waxaas waa shirki waxaas waa bidco sharul umur muhdathatuha qof wala diinta akhri u garanay labada tayahay dacwadii nabiga halka maxaa kaaga soo bixi kara
dacwadaha jira dacwadii nabiga waafaqsan waad garan kartaa maxaad ku garan kartaa dacwadda nabigu cilmi bay ku dhisnayd dacwaddan cilmi ma ku dhisantay mise jahli bay iskaga dhisantay dacwadda nabigu waxay ahayd wanaag kasta dadka in loo sheego in laga kala reebreebin xumaan kastana in laga reebo dacwadda nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay xoogga u weyn saarayso ay ku bilaabayso kuna dhamaatay tawxiidka iyo shirkiga in laga hadlo nabi maxamed khudbad kaste bidcadu dadka uga digi jiray nabigu dadka xaaraanta iyo xalaashu kala bari jiray masaajid isku khilaafaan uu ku kala saari jiray fa in tanaaza'tum fi shay farudduhu ila allahi war rasuul marka dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baro kadibna dacwadaha oo dhan dacwadii nabiga miisaan uga dhig iyada ku miisaan markaasaad si dhaba u garan doontaa dacwadii nabiga waafaqsan iyo dacwadii nabiga khilaafsan cilmigaana wax lagu kala gartaa haddaad istiraahdo wax kala saar oo kala baandhee oo sax iyo khalad kala sheeg adoon dacwadii nabiga cilmi u lahayn cilmigii nabiga lagu soo dejiyena waxba aan ka baran qof iska tacasub ku socdo baad noqonaysaa iyo qabyaalad diineed oo buur iska sita wala tanaa saxsanta iska haya waxay ku saxsanta inaan garanahayn waad lu go'aysaa waaye marka dhibkii waa in lagu sabro dacwadda qofka cilmiga ka soo gaariya camalka iyo dacwadda afarta mas'alo ayaa inagu waajibay sheekhu